barakacayaasha soomaaliya waa kuwo marba waji cusub yeelanaya iyadoo horey gudaha degmada kaxda ay ugu sugnaayeen barakacayaal aad u fara badan oo ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay dalka ayaa haddana waxaa halkan soo gaaray barakacayaal iyagu ka soo barakacay amaba ka soo barakacaya colaadaha ka jira waddanka soomaaliya gaar ahaan dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta dalka barakacayaasha qaarkood ayaa waxa ay ka soo barakaceen duqeymaha diyaaradaha ay ka geysanayaan gudaha waddanka soomaaliya markii ay soo gaareen halkan ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada kaxda jimcaale dhoosh ayaa kormeeray xerooyin barakacyaal ah oo ku yaala degmada kaxda isaga oo qaylo dhaan ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha marka aad dhex gasho xerooyinka barakacyaasha degmada kaxda waxaa kuu muuqanaya xaalado adag oo bani aadamnimo oo ka taagan halkaasi wiilkan dhallinyarada ah waa curyaan lugtiisa uu ka nafeeyey maska nooca loo yaqaano kobraha ma shaqayn karo lugta masa iga qanin muddo laba san iyo samtiya laga joogaa sanadka saddexaadaa dhala rababo midna ma haysto maya ma shaqaysi kare haddaan shaqaysi lahay aniguba dad ma dhibaatee lehen xoogiyaan iska maala lahay dan i daruufa mayaan i keentay hadda qaxootiyaan mehanaan iskaga noolaha barkacanaan iskaga dhex noolaha mehanuu ku yeelaha kaamkaanaan iskaga dhex noolaha qofkaa waxay siiyo waxaa le sadaqaysto aan iskaga cunaa ewel horemo ewel xoogiyaa maali jiray waa shaqaysi dhagaca iska jabsi jiray waa iska xamaali jiray meel walba miyi shaq laga sheega iska aari jiray hadda wixiyo dhan waa soo aruurimo dhibaataa miyi soo gashimo wax walbana alxamdulilah rabbicaalamiin shukri in allahi ugu aboonta rabbi loo maad celiyo hadda waxaa i diraa dhaawacanaay nin dhaawacan ma shaqayn karaay waa maya nin dhaawacan ay mana shaqaysi kari dareer iyo caafimaad midna ma yeelan wax walba wax qoraal ee waa dareel caafimaad waa araari waa araari waa ku dareel leedi laakiin ilaah caafimaad bixima oo caafimaadkana allah hayo waxaan cusunayaa ninka ilaahay wax asnoogu dhibinaa wax asna ilaahay asnaa soo qaaran iska cusunaa soo qaadka allah haya kobra shabeelaa dhexo dadubla meelalo maya waa soo jeeda habeenay eed habeenay eed habeen maya beerahan joogay hadda waxa ilaahay oo isiyaan cusanaa wixii muslim ee muslim muslim waaye muslimkaayna ilaahay waxaas naga soo qaado aan iska cusinaynay daawo dhignaynaa gola caafimaadka la galan rabaa ilaa boqolaal qoys oo ka soo barakacay colaadaha dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray halkan oo ah waaxda saddexaad ee degmada kaxda qaarkood ayaa ka soo barakacay abaaraha waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya baahiyahooda anaka darhaadan aan soo orodnay aniga magacayga waxaa la dhahaa xabiibi xuseen cali waxaan ka imaaday cali moobileed colaadaan kasoo cararnay dadaa ilmihiisa maqan yihiin naaga kaligood oo nimankoodi ay la socon dad haatee waayeelle oo jugti xabadda ku waashay aan kasoo cararnay waxaan wadanna maleh ilmahayna bannaan ay duuriyiin nin xabad ay ku socoto geeddan oo cirkan ku buubay haw geedkan wax dhamma ay ridaysaa qof sii joogs geed hoostiis ku orod ma kaa heraysa dad waaba ay wax nool ma leh anuku ninkii muslim oo wax noo qaban kara dhibaato tii uxmeeda ku jirnaa ilmahayna hadda waxay dhooban yihiin bannaankaas ayba birkood dhooban yihiin birkood waa kuwa meesha dhoobanood arkaysiin annaka dhibkaasaana keenay anaku awalba abaarna haysatay haddana dagaalkan anna qabsaday oo lamada dhinac xaliyaa imaane ilmihi yarna waa wadanaa wax noola siin male wax ma haysano waa rafaadsanna saa wax noogu gala kartiin wax noogu keena ana laga soo gaar rafaadaan ahaayo weli wax noola siin male galaas bii hataa ma helan owlaadaani anaka baasku kor gaajaysannahay waxaan haysano ma laha walaalayaalow naga soo gaara guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada kaxda jimcaale dhoosha ayaa ka hadlay xaaladda bani aadamnimo ee isugu jirta baahida caafimaad darada iyo hoy la-aanta ay ku sugan yihiin barakacyaashan waxaana uu ka codsaday hay-adaha samafalka in gargaar bani aadamnimo oo deg deg ah ay la soo gaaraan maamulkoodana uu soo dhoweynayo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada kaxda
كنا هلا يا دمان مامل كدي مذا كحد ما قعدا وحن ما أنت كرمر يبغاش كسر سميني بركة عيال آد أوليتو أو كسر بركة عيد دي مذا كحد عربنا أمريكا هي ذاها ديقد بحيو وعويو دت كاس بركة عياشها وحن كربنا إن الدلال بدن أي سميان دت كان ما أنت أنصاب وغني باهدة أي كم وقت بركة عياش عصب هذا يمدي قار أي حنوسيهين قار أي باهيهين باهي يو حنون سقوط جرانا وحربنا إني سيدو أقول لك سيدو بدن جرجال إن لقول سو جارو حن كعد سنة هنا هي ذاها مركا وفرينا وقدرينا إني جرجال سيدك دقة أقول سو جاران دت كاس مساكين تا أو باهن أو سو بركة عي أو كسو بركة عي ماله دجال هذا كسعدان والقول دجال مو هاي قلوين كنا بديت كا دجال هذا سدت كسو بركة عي دقمة كحدة يمدي باهي آل أبدنا كم وقته وحي يمدي قلا عصب أو مانتي سوغل دغمدا كخدا كو درات سوغلاي كو مالنت كسي هرس وا بركه مالن كستو مالن بمالنت كدنبيس قول عشبا ايماشو هيسو ما دام اي ددكي باهناي اي سداس او ايماشو هايان وحن ربنا مركه هيدها غرغار كبخيه اني الغار او يشان دغمدا كخدا كما مولهانا وحان لينهي سو دواادا وخا لالا وخي او دغمدا كخدا ايمانايو او هيدا او ددكان اني عاويان او ايمانايا وخا غعمه فرانان كو سو دوينينا قف ولبا او oo muslima waxay awoodo inay u keento dadkan masaakiinta aan ka codsanayna hay'ada gargaarka bixiya way jiraa hay'ada gargaarka bixiyana waxaan ka codsanayna inay ilgaara ay ku soo fiiriyaan dadkan ay si degdeg ah ugu soo gurmadaan Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho